مدحوينها كونفور قلبيد عبد العزيز حسن محمد لفت جرين ايام مقال لدى بيدوية حرونتا كوميل جاركا دولت قبلت كونفور قلبيد كلان كلا قاتي قدوميها هاي ادى بدرول كصوماليات ايو وفدي وهو قامين ايي او اي قيب كاهايين قدوميها كحقين كقلها وكيل لدى كونفور قلبيد هاي ادى بدرول كاوقا بلسان او شاليتو مقال لدى بيدوية جاري لفت جرين ايا سودو ايي وفديغا وحانا وكدقي استي وربحين كوا دان سعودال كوذا مقال لدى بيدوية iyo qorshaha uga degsan soo saarida badroolka si khayraadka badroolka looga faa'iideeyo umada Soomaaliyeed qaybna uga qaataan kobcinta dhaqaalaha ee dalka gudoomiyaha hay'adda badroolka ahna maareeyaha hay'adda ayaa warbixin ku saabsan safarkooda magaalada Baydhabo siiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagreen aan halkan kula kulanay soo dhaweyn aad u wanaagsan oo ay dowladda Koonfur Galbeed iyo hoggaankooduba ay noo fidiyeen runtii aad baan ugu mataqaanaa raalli uga noqonay soo dhaweynta iyo mataqaanaa dejinta intaba waxaan la kulanay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdiciis Laftagareen kulan waxaan la yeelanay wada muxuu ahaa oo warbixin ah iyo qorsho wada shaqeyn ah intaba wuxuu aad iyo aad u fahmay isla markaasna noo muujiyey taageero ku saabsan in shaqada la qabto horeyn loo socdo dowlad goboleedkana Koonfur Galbeedna ay diyaar u tahay in waxa lagu xi taageero ah iyo wada shaqeyn ahba ay mataqana la garab taagan tahay hay'adda iyo wasaaradda batoolka guud ahaanba run ahaantii wuxuu ahaa safar aad iyo aad u kooban laakiin micno weyn iyo natiijo weynba ka dhalatay runtii ma noqonaysa markii ugu dambeysa halkaan imaadno waan iman doonaa wada shaqayntan waa beela isay u bilaabatay noqonaysa haduu ilaahay raado waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinaynaa soo dhaweynta inoo fidisay wasaaradda federaalka wasiirkooda ugu horeeyo iyo shaqaalahoodaba runtii waa ku faraxsannahay waxaana aaminsannahay in safarkeenni halkan shaqo u ahaa mid aad iyo aad faa'iido badan u lahaa waxaan mar kale mahad u celinaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo shacbigiisaba intaba sida ay noo taageereen noo soo dhaweeyeen noo ambabixiyeen intaba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cumar Guux, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.